maalinta waa maalintii aad sanadka 2023 aad maqli jirteen oo 2023 la joogaa dhihi jirteen u dambaysa wa bari xilligan 2024 oo 2024 haddii la gaaro aad dhihi jirteen wa haddii 2024 la gaaro ama sanadka 2024 aad dhihi jirteen bari wa maanta sanadka ayaa u dambaysa bari wa sanad kale ilaahay maalintan maalinteeda kale 2024 aan nagu gaarsiiyo oo isla jooga hanaga dhigo sanadkii la soo dhaafay wax badan aan qabsoomay dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed waxna waa dhinnaayeen dad wuxuu ugu dhashay dhibaato wuxuu ugu dhamaaday dhibaatadii dad wuxuu ugu dhashay dhibaato wuxuu ugu dhamaaday farxad isma laha waxaan u rajaynaynaa marka kii uu sanadkan ugu dhamaaday dhibaato in uu ugu dhamaado sanadka soo socda farxad anigu reeyiraan marka ahay maalintan maalintiidii kale 2022 maalintan oo kale waxaan tabinayaa dagaal lagu hoobtay oo dhaawacna xamar la keenay dhimashana jirto qawaarijtana lagu jibiyey in weerar soo qaadana laga baqo laga cabsi qabo oo difaac lagu jiro maalintan maalintiidii kale 2022 maalintii ugu dambeysa habeen dab oo cawdo kale ay dhalinaysay 2023 laakiin maantay oo 2023 dhamaad yahay oo sidaas ay ugu soo dhashay oo 2024 dhalanayso anoonan difaac ku jirin oonan cabsi qabin oo gobolkaygu xor yahay oon tuulada tuulo u safraayo oonan balaayo soo tibinayno oonan tacsi dirayno oo dhaawac duubayno oo igu dhamaado ilaahay marka intii Soomaaliya waxaan soo maray ku jirtana sidaan oo kale sidaan oo maanta ka dhiga maalinteeda kale war soo dhawaada maalin wanaagsan jarnaalka riiran weeye karo sheega arrimaha soomaaliya balaaye ma sida mana soo maqal barnaamijku waxa waayeen alxamdulilah shukri rabbil caalamiin caafimaadna u keenay inaan maanta dhammaysano sanadkii 2023 ood wax badan soo qorteen ood wax badan soo tibisan insha allahu ninkii noola gaaran biri ay tahay sanadkii 2024 ood maqli jirteen oo la sheegi jiray oo xilliyo hore laga sheekay jiro 2024 marka la gaaro insha Allah la dhigi jirayn birri waa ninkii gaaro dad badan in gaarin waa laga yaabaa waad ogtihiin sanadkii hore waxa waa sanad xanuun badan sanad ma taqaanay ciidamada Soomaaliya dhiig baxayeen qabaailka Soomaaliya qaarkood dhiig baxayeen dagaal lagu jiray waha oo maalin walba wax la soo tibiyo hadda wuxuu nagu dhamaaday intaayna soo dagaalantay mujaahidiinta ahayd ee soo halgantay ee dalka iyo dadka u soo dagaalantay maalin farxadeed maalin wajigu nuuraayo maalin magaalooyinku shidan yihiin oo xirkaha laga jaro waa shan studio muqukuriya xirka laga jaraay waddanka dhisma ka socdo waaweyn ceelka biyihi waa buqeen waddankii horumar uu ka socdo dhulkii luxuraanka aad lahaa dhulkii awal la haystay weliin la haystana waa ugu ducayaa oo ducadiyan sidaa fiidiyowga sii shaar garee asxaabtaada la sii wadaag marka haddii adigu aad dibka ka soo baxdo si kastaba ku yimaadeen qofka walaalka waa inaad ka damqato tirada war waxaan soo maray qofkan hadduu ku jiro waxa waa lama kala haray war aan lagu tufo hala sii socda gadaal yaa la kala haray marka December 2022 waxa ay markay dagaaladu ka socdeen aaga gaada yaba iyo alaala buraale iyo alkawsar iyo ceel cali axmed hiiraan markii la iskala baxay dagaalaa jiray maanta maalintiidii kale 12 bilood koor dagaalaa jiray maalintaas wax xusista fiidiyowyada dadku waxay sugayeen jaraalka muxuu soo sheegi doonaa meeqa dhimatay intee la qabsaday intee dowladda iyo dadka deegaanka qabsadeen ayaga maxaa laga qabsaday war jaraalkii aan sugno bal jaraalkii aan sugno fiidiyow ma soo duubay maanta intee dagaal ka dhacay maanta dagaal ma jiro maanta dagaal leegama sugo hayo maanta waxaa wadaa farxad bogaadin ina farxad laga yimid ina farxad loo gudbay maanta dadku igama sugo hayaan dagaal jaraalku wuxuu soo sheegi doonaa ilihiin ama baaba ama warka maba sugaan ba awalba dagaalka dad bas meesha ugu xirnaa jiro dagaalka duu dhamaaday soomaaliya iska dagaal jecesha soomaaliya nabad waxba kuma laha maanta marka fiiri janaalkii sanadkan markuu dhalanayo aada ogeedeen soo xanaaqsan oo todobana cala khawaarij ku shubaayo oo dad ka soo dhinteen soo hadli jiray maanta wuxuu soo hadlaa asagoo garoomada kubadda cagta xirkaha ka jaraayo ceelal qodaayo mashaariic socoto jawigu nabad yaa roob da-ay ilaahay aan uga mahad celinayna alxamdulilah shukri rabbil caalamiin fiiri maanta barwaaqada aan hayso haddii aad baldooyina kasoo baxdo jidkaas webiga soo marto ilaa buulburto dhulku dog waa geedka waxa ka jira uma jiritid caanaha ariga kuwa geela kuwa loda beeriya la fulo waa biyo dib u baxaad beertii falwa beeruhu falwa waqti waa taqaan mar biyaa ku jiro mar waa qalalan tahay mar waa la falaa soo ma hadda beeriya la fulo waa ninyaan booto beerta u socdo nin beerta kiima sanadkan markii laakiin bishan bishiidii kale markay ahayd oo sanadkan 2023 oo maanta dhammaana dhalanayo beerta ninkii taga waa la khafaaraya annaga webiga lagala gudbaa dagaal waxaan ku jirnay shabaab iyo xawaalaha qofkii horta la arkay la dilay dadka buucay anta ragga qabtay bordaar wiil laga gudbaa jilib loo qaaday maanta laakiin
nin ee ma taqaanay beertis biyo ku daayeen oo abuur wado nin ay u soo dhalatay oo ready oo yaambo oo falaayo nin shaqaale beerta la fala raadinayo nin koob la fala raadinayo mid waaweyn ceel ka qodayo mid muqo ku xir ka jaraayo waxa waaye nabad nabad markii intaas ay jirtaan ma laakiin waayna mar walba u duceyna nabadaas in la helo oo beeraha la tabaco oo garoomadaas la dhiso oo ciyaalashaas la qodo ragii godka u galay rag baa u dhintay ciyaarahan kuma imaanin inta nimankii la tuugay oo leh waran meel naga taga kuma tegin waxay ku tageen qoriga caaradiisa iyo xabad sanka laga geliyey baktigooda la soo bandhigay ayagoo qalfoof noqda la duugo urkooda la asturo saasay ku timid ragaa marka maqan rag baa ku maqan rag baa maqan annaga nala mid ahay oo nala joogay xilligan xilligeedii oo laakiin hadda maqan aan kharay jiraan marka waa ku shihiideen nimankii marka lala dirira afka xumaay ee wasaqda badnaa waa jabeen dhulka hadda doog cagaar waa xusiistaa maalina meel la qabana roob hadda ahay dhiiggooda wasaqda ayaa dhaqmaya celeriiriyo kale ka mid ah meelaha laxuray oo la xusiisto oo markii khawaariij badan la diray roob badan oo dhiiggooda iyo baktigoodii dhaqay uu yimid hadda marka dhulkii qoraxdo waaba ka helaba cabdicagweyn iyo caag bashiiriya markaa maraysa cagaarka kor haddaa tagtana ka daran jicibkii waa bislaaday guddii waxa waa cagaarisay geedihii muqlayd waa iska doog caanihii geela waa iska diyaar ragga nin walba qorigiisu iska sitaa geelisu iskala juraa nabad waa nabaddu intaasay jirtaa marka nabad marka qofka rabo inuu mataqaane intuu meel xaggaa taga uu soo dhaarto ama uu bilaash xayta noqdo uu soo sasawiro kadibna qoriga uu iska dhigo ama wallahi waa yeelayna uu yiraahdo cadow qof uga tagaa ma jirto waa in adeerka haddaad nin weyntaa wiilkaada adeerkaa wiilow dhalay eedadaa wiila dhashay dugsi qur-aan midaa isku heedeen oo taqaanid inay soo dhidhintaan oo yiraahdo ee hebelaha loo tacsiiyo adeer hebelaha laga tacsiiyey wiilaa maanta kasoo dhintay wiil hebelaha reer soo dhintay in la yiraahdo oo rag ay god galaana nabadda iyo guushu iyo barwaaqada iyo raanraynta iyo xarakada ku timaada laakiin haddaad maalin kasta sawir isku mida soo gashood soo dhaarto tirada wallaahi gibag nagama maqna mana naga harayso meeshay joogaan uga daba tegeen haddaad tirada adeer ninkaanu saas kuma tagaa warkaadu ku raaxaysana xoolahaadiiu sii cunaa meeshaad ka soo carartay waxaad uga soo carartoo dhan uu sii booba hadda anu waxaan arkaa dad waa hebel ma dhahayo waana meel hebel ma dhahayo laakiin waxaan arkaa dad maalin walba cabdibeliyaal soo sasawiro oo koofi bullet proof soo xirto oo iska dhaaranayo dhahayo haddaan meel hebel tegayna saddex sano ay dhaartaasu mari haysa hadda labaatan iyo afar hadda dhalanaysa mari haysa waa iska dhaarana nimankaa shafa la yirahdo waa aragtaa nimay quruxda maanta yiraan ku noosha iyo maanta barwaaqada iyo xornimada ay ku nooshaa waa aragtay rag baana shafka u dhigay shafka ninka geliya ku kasoo horjeeda ninaa marka maanta beero abuurta haysano beerta nin kale ficiisu tabcahaya ninaa maanta xoolihiisii nin ficiisa uga soo caruu maalihaya ninkaasu bullet proof intuu soo xirto maalin kasta iska dhaarana wiil ficiisa ah xoolihiisii maalow hayo uu uga soo tegaa gurigiisa seexo hayo meelo soomaaliya ka mid ay ka jirtaa imaada reyaalo marka dadkaasna ilaahay u gargaaro mataqaanay nabadan allah siyaadiyo maanta maalintiidii kale iyo maanta way kala duwan tahay waxaan rajayn doonaa haduu ilaahay yiraahdani 2024 maalintu dhamaana oo 2025 laleeha mata sanad kasta markuu dhamaado sanadka soo socdaa la sheegaa hadda anugu weli qof 2025 sheegaa ma arkin laakiin 2023 maalintaa soo galno qof kastaa 2024 uu soo qoray waa lasii qoray hadda berri waxaa laga bilaabo sanadka 2024 aan sii qori doonaa ilaahay waxaan ka rajaynaa marka maalinta 2024 ay dhamaanayso ay berri 2025 ta farxadda aan maanta haysto mid kasii badan inaan haystoon ku gaaro ilaahay ka rajaynaa sababtoo ah maantay iyo maalintii 2022 dhammaanayso berri 2023 aheed isku farxad miyi maalintaas waxaan soo tabinayay oon dadka u sheegaya qofkii ama luuqa iga soo waco intaasoo qof hebel iyo hebel iyo hebel ayna dhinteen hebel iyo hebelna ay dhaawacyiin laakiin maanta qof dhinta iyo qof dhaawacuntibaha ma jirto farxad iyo barwaaqa iyo garoon xilliga laga jaraayo ceel la qodaa iyo beer la tabcaayo waaba horumar qofkii maanta soo waxa wuxuu uga wareysana war beertii hebel biyaha meelay uga juraan ma ka gureen nin wax ma naga siinayaan la tabcaanne ka war marka ilaahay waxaan ka rajaynaa marka 2025 maalinta dhalanayso ay 2024 dhammaanaysana dadku inay isoo wacaan anoo kasii farxad badan oo dekadda cadale in xiriga laga jara bas ii dhimanta xiriga bas inaan ka jarayo ay dhimantaan rajeehayo hadaf hadaf aan leeyahay sanad walba waxa ii qabsoomay 2023 waxa ii qabsoomay inay dadkiigu maanta xor yihiin 2022na waxa ii qorshaysanaad inay sanadka soo socda dadkiigu xor noqdaan 2025na waxa ii qorshaysan 2024na waxa ii qorshaysan inay ugu dhammaato anoo dekadda xiriga ka jaraayo ama maalmo ka dhiman yihiin oo dhahayo
2025 مع النهايه اللي كانت عضله حرك كان كتر ما بعد قف قلب الصوماليا مركز هدف كاس هيا شعدان الهدف الهي معنا مليت كوار مركز كوفيد برتا حفتو وان كش كاينه هنا المجعابين انه مالو والبقار اي واحد الصوماليا كاد لان بس واحد قدار بعد كل هي سياد بره بعد كل هي 91 كي بعد كل هي فادي فرماج واحد لو جوه ما وحش انا معاك هاد لو هاي 2022 حكى هاد الجري 2023 انا واحد بلان قبض واخد وابوينا بس كرون في موكوريا بس محاسن لي الدميان بس هل كان بس بردوينا بس باري طبعا 2022 هدف كان لايت 2023 وهيركا 2024 هدف فاز سيل له دكت عادرين حرقه كجرا ولا ما بلعب اسمه لكن طق الى الدقن او واحد قال حياه واحد كف كلام واحد الصومره وصو نقنين 91 كي وكاري شكاينا واحد صنوق ما بجوجين بو انالوج شيكي ما بعرق واحد راه مرك واحد ان قبنين مرك دك ري ران واحد راهين او بشارهو 2024 ما تكير ان شاء الله دكت حرقه لا جرا ومد الصوماليان واحد راهين او بشارهو عافي ما دينا اسكولا قاعدين.